Gumishi Kadoro showing Karanga Somali, Ayamante Magala, the Erika, Bakata, Furai, Munasiba, the Billa, Wakarka, even to Adriashi, Gobel Castanag, Munasiba, the Noahim Zimu, and Loso, Gasimaka, Sokai, Galena, Masurita, Sweda, Karanka, Hamaka, the Sengula, was Sira, the Somali, Lana, Serakisha, Ida, Mother, Yasido, Kalai, Masurita, Her, Gobel, Yer, Degmo, a Gobel Castanag, Wahana, Gumaimba, Munasiba, the Afurka, Billa, Wakarka, Shaka, Lai, Humnika, Gumishi, Karanka, Ostras, Miyoko, the Wak. In a man in the subtitle, I told him a Bishanago said the mama de Gana de Moing Gobel Castanaga, Kabilamidon, Takalasha, the car called Biasha, Wahana, the Lord, the Kamidaha, said the mayor Kregay. That cast Wahana Rabana, or Commission Kubonia, in a Katan Karakoda, Wahanuch Alhai, Karaka Ugutira Badale, in Lakato. It and Halka Fadida over the Chokta, you enter Lagayabo in the December, Ababa in the Dawadan. Waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay iyagana kaadarkaasi sidii loogu wacyi gelin lahaa dadka inay kaarkooda qaataan waa mas'uuliyad weyn oo komishan ka saaran naga kaad noqda oo hargeysa ku noqda waxba noo tarimaayo waxa noo fiican in kaarka la qaato laguna codeeyo komishanka doorashada qaranka wuxuu idin soo diyaariyay kaadarkii ay isu diiwaangelisay gaadiidkii idin qaadi lahaa ciidamadii amniga ee amniga goobta iyo agaarkeedaba ilaalin lahaa ciidamadii shaqaalaha ahaa ee jajabnaa iyo hablihii oo kaarkiina idin siin lahaa intaasoo dhan waxaa lagu keenay goobtii aad iska diiwaangelisay meel kaa fog laguma keenin codsiga komishinku wuu idinku dhiirigelinayaa ee idinku tirtirsiinayaa waxa weeye in aad timaadaan goobtii oo aad kaarkiina qaataan reer sanaagu haddaad hore ugu cilqabteen ismayna wada diiwaan gelin yaanay dhicinin hadhay isku caadataan intiina maynaan qaadan maanta u joogta waxaa idin diyaar ah maanta la ydin diyaariyey 160 goobood oo ka tirsan gobolka sanaag oo dhammaan kaar qaybintu ay ka bilaabi doonto haddii aan la yidhaahdo maalinta sabtida hore waxaa looga qabtay 13 goobood oo xeebaha iyo wixii la xidhiidha ahaa oo iyaga laga soo qabtay 5 ishee hore 13 goobood oo 12 ka tirsan magaalada Argabo 2 ka tirsan magaalada Elfwin degmada Elfwin marka ay 5 ishoo ee iminka ay soo dhamaato dib loo soo celiyo sanaaduuqdoodii sida kuwa kale oo kale waxay iman doonaan degmada 12 goobood ee Argabo ay ka soo qaadatay diiwaangelinta xeebta ahaa 5 ishoo markay dhamaato Argabo aad loo dhigayaa qofkii markaa fursadaasi seegtay doorkii hore argaab ka qaadan karaya haw diyaar garow elefoyn waa la mid labadii goobood ee elefoyn ee loo qadimay marka 5 cisho hore soo dhamaato ee gobolba la geeyay degmada elefoyn ma lagu soo celin doonaa 4 cisho la doontaa iyo markaas ka qaadan doonaa digniintii aanu bixinay ee horeysay ee cod iyo qoraal iyo garaaxba lahayd waxay ku socotay laba xijbi ku socotay labada xisbina waanu is ognahay waanu iclaaminay laakiin ta shalay bilaabantay ee guddigeedii anshaxu ay sii daysay ee ay baahisay annaguna haddaanu komishanka nahay labada gobol baanu ka sheegaynaa waa mid ku socota saddex xisbiba sababtoo ah saddex xisbiba imanka waxaan laga hadlayo ee digniinta aanu ka bixinayno maalmaha kan ugu dambeeyay laga soo baxay Hargeysa ilaa imanka Hargeysa marka laga bilaabay laga soo baxay ee saddex xisbi soo baxeen ilaa imanku ay ku sugan yihiin halkan Ceerigaabo iyo Lascood ay ku sugan yihiin si isku mid ah ayay u muuqatay ololuhu u socday haba laga yaabo inay kala batadaan laakiin ololuhu waa wada socday marka sidaana dee waa in la ogaadaado tan ee maanta aanu gudbinaynaa saddex xisbi oo ku socda maayirka degmada Ceeri Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo labadooduba shacabiga reer Sanaag ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta waxaana adloodii ka mid ahaa kaarka innagu Sanaag way isognahay si kastoo waxa u dhaceen ummadda reer Sanaag kaarka ma wada qaadan degmooyinkuna ma wada gelin waan ka xumahay aad iyo aad baan ugu xumahay waa dhantaal ku yaalla gobolka Sanaag in badan ama nus minha ayaan qaadanba kaarka arrintaasu si kastaa u dhacdo
horay u dhacday inuu waxba ka qaban karin mayno inteeni kaarka qaadatay reer Sanaag waxaan rajaynayaa waan codsanayaa inaan kaarkaasi inaga halaabin inaan inaga baadadgaroobin inaan ku khaldanin sidii markii hore khaladkii dhacay aynaan sii xoojin aad ugu dardaarmayaa inaynu qaadanno kaararka inaynu qaadanno haddii ilaahay ka dhigo guud ahaanba gobolka Sanaag iyadoo hore loo tilmaamay inay markii horeba inagu yaraayeen yani diiwaangelintu haddana dhowr iyo 80,000 ee cod wax yar maaha haddaynu sideeda u qaadanno aad iyo aad iyo aad waxaan u rajaynayaa ilaahaydankii inaynu qaadanno oo isku baraarujinno oo qof kasta oo miidiyaha ama yacni meel kasta laga faa'iidaysto oo aynu iswada gaadhsiino fariinta ah daafurka maanta oo sabtida inoo bilaabmi doonta haddii ilaahay ka dhigo inaynu si nabadgelyo ah u wada qaadano ayaguna halkaasi ka hadlay murashaxa madaxweyne ku xigeena xisbiga wadani iyo sidoo kale uu mas-uul ku hadlay afka labada xisbi ee kulmiye u cid ayaguna dhagooda bulshada reer Sanaag ku booriyay inay si migul ah u qaataan kaarka codbixinta si ay codkooda ugu doortaan murashaxa iyo xisbiga ay doonayaan inay saaraan kursiga madaxtinimada Soomaaliland waxaana hadaladii ka mid ahaa kaarka qaadashadiis macna badan bay u samaynaysaa qofka waxay u samaynaysaa qofku inuu madaxweynaha uu jecel yahay ugu codeeyo waxay u samaynaysaa qofku baarlamaanka qofka uu doonayo inuu ugu codeeyo waxay ugu samaynaysaa golaha deegaankana qofku rabo inuu ku soo saaro dadweynaha reer Sanaag waxaan ku dhiirinayaa inay kaararka qaataan waxaan leeyahay min fadlakum waa mustaqbalkiinni waa hanti aaleedihiin waa aayihiinni ma aha maanta keliya un inaad madaxweyne ku dooranaysaane dad idinka idinka mid ah ayaa ku dooranaysaan baa qaanunnimada wuxuu ahaa fariinta halkan maanta aan iskugu dhimidnay oo ah kaarka reer ceeri gaabow cabdullaahi maxamed faarax cabdullaahi raash telefishinka caalamiga kalsa gobolka Sanaag